assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo si toos ah loogu arkay hawada Soomaaliya. Wasaaradda Difaaca ee dalka Turkiga oo xaqiijisay qorsheheeda dheer ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaar garoobay booqashada magaalooyinka Xaraar Dheere iyo sidoo kale Ceelbuur ee gobollada Midig iyo Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay in saacado kadib ay xaqiijinayaan howlgallada militari ee la wareegida bad iyo biri ee xeebaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka oo ka furmay xarunta Vision ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, arrimo xasaasi oo diiradda lagu saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo dib u eegis ku sameynaya dhaqaalaha lagu bixiyo barnaamijka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, maxaa ka jirase in musuqmaasuq ugu ballaarna uu ka socdo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ka badbaaday mooshinka ay dabada ka riixayeen xildhibaanada garabka guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan idiin haynaa tallaabooyinka la qaaday iyo sida ay u fashilmeen qorshahaas oo la doonayay in kalsoonida lagala laabto madaxweynaha. Waxaase ka jira infila Soomaaliya ay ku lug lahay. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada ku soo dhow wararkaasi warar kala dhammaystiran, subscribe-na saara janaalka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan dhanbaalka wararkana ku maasanta daawashada ila socodka wararkeena. Anna ku bilowna diyaaradda TB2 ee dagaalka, islamarkaana ka mid a nuuca diyaaradaha ugu casisan dunida maanta, ayaa dul hehaabaysa hawada Soomaaliya gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay. Waxay si joogto ah u dul istaagtay gobolka Galgaduud, aagga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Midig, halkaas oo la arkayay diyaaraddan una raadalku qaban karin ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ee uu leeyahay Turkiga, islamarkaana nooca jiilka diyaaradaha ugu casrisan dunida maanta, taasoo si toos ah howlgaladeeda uga bilowday Soomaaliya asbuucan dabayaqadiisa. Wasaaradda Difaaca ee dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in ay si degdeg ah u bilaabayso howlgalladeeda ballaaran ee Soomaaliya, iyadoo laga yaabo in ay si toos ugu biiraan maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka lugta ee dalka Turkiga, kadib markii dowladda Turkigu ay dhowaan aqbashay islamarkaana ay soo gaareen casiyo toosa oo isdaba jooga oo ka imaanaya Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ahna madaxweynaha jamhuuriyadda, kaasoo ka dalbaday in la fidiyo howlgallo degdeg ah oo xagga militariga ah iyo in kaalmada militari ee Turkiga loo beddelo mid iskugu jirta agab militari iyo sidoo kale howlgal toos ah oo si toosa looga bilaabo dalka. Diyaaradaha drooniska ee Mareykanka waxay ku koobnaan doonaan laga soo bilaabo gobolka Hiiraan ilaa koonfurta Soomaaliya, halka bartamahana ee labada gobol ee Galgaduud iyo Hiiraan ay maalmaha soo aadan si toosa u duqayn doonto diyaaradda Turkigu leeyahay ee Bayraktar. Waa aagga xoogga la saaray, islamarkaana qorshuhu yahay in laga takhaluso maalmaha soo aadan iyadoo la bartilmaameysanayo gobo mucayana oo la xiriira gobollada Midig iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda Turkiga waxaa difaaca u qaabilsan waxay xaqiijisay in Soomaaliya la joogo waqtigii ay heli lahayd taageero militari oo toos ah, waxayna sheegtay in Turkigu uu noqon doono saaxiibka dhow ee dunida ee Soomaaliya, inkastoo aan la xaqiijinin in ay howlgalkeeda si toos ah u gudagashay diyaaraddan. Dadka deegaanada gobolka Galgaduud ayaa arkay diyaaradaha drooniska ee Turkiga kuwaasoo dul heehaabaya deegaano hoostaga magaalada Xaraar Dheere. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa durbaba gudagalay tallaabooyin militari oo dheeraad ah iyo sidoo kale codsi ku socda shacabka Soomaaliyeed kuna aadan in sare loo qaado heerka dagaalka. Madaxweyne Xasan ayaa dareensan in aan la qaadin tallaabooyin ku filan xaaladda dagaal ee dalku ku jira waqti xaadirkan, iyadoo weliba loo baahnaa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah islamarkaana lagu xaqiijinayo nabadgelyada guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dalka dib ugu soo laabtay durbaba waxa uu la kulmay taliyaasha ciidanka qalabka sida ee ku sugan Muqdisho, saraakiisha wasaaradda Gaashaandhigga, iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada guud ee dalka. Sidoo kale fila Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay u diyaar garoobayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tago magaalooyinka Xaraar Dheere iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Midig,
qorshuhu waxa uu yahay in bisha soo socota guud ahaan ba laga taqaluso dagaalka ka socda aagga koonfurta gobolka mid iyadoo loo dhameynayo dhinaca bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkani waxa uu yahay mid si toosa u beegsan doona jimhadaha kala duwan ee duurka ka dagaalama, iyadoo weliba loo bedelayo cududda military ee dowladda federaalka in si toosa loo beegsado gobahaasi. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale qorsheynaya in bisha soo socota, bisha ku xigta ee 11-aad, inuu si rasmi ugu dhawaaqo in guud ahaanba wejigii koowaad ee howlgalku soo gabagabeeyay isla markaana loo baahan yahay tallaabooyin dheeraad oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada guud ee waddanka. Waxaa sidoo kale roondada ku soo biiray cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya, kuwaasoo la arkay iyagoo wata doonyaha dheeraya isla markaana u gudbay xeebaha badweynta Hindiya ee aagga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Midow. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, waxaa aaggaasi soo gaaray 10 doonyood oo nooca dagaalka, isla markaana ay wataan ciidamadu, kuwaasoo ay ku rakiban yihiin qoryaha ay ka midka yihiin qoriga loo yaqaano SU-23, kaasoo ka mid ah litka diyuuradaha, isla markaana la doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalka. Marka ciidanka militarigu ay kaabiga ku soo qabtaan aagga magaalooyinka hoostaga Xarar Dheere, waxaa sidoo kale mashquulin bilaabayo ciidamada badda, kuwaasoo ka imaan doona deegaano ka tirsan bariga fog ee gobolka Midow, isla markaana weerari doona magaalada Xarar Dheere oo ka imaanaya xagga badda. Taas ayaana keeni doonta in uu cimri gaabin ku timaado ama uu gaabto waqtiga dagaalka Xarar Dheere uu sii soconayo, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigelinaysa u diyaar garowgiisa. Meesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa shir kaga furmay xarunta ciidanka cirka fision ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxa uuna u dhexeeyaa mas-uuliyiin heer sare, isla markaana u dhexeeyaa dowladda federaalka iyo meesha caalamka. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda dagaal ee dalku galay iyo sidoo kale qorshaha abaarta ee ka jirta dalka. Dowladda federaalka ayaa loo soo gudbiyay su'aal ah maadaama dalku ku jiro xaalad abaareed sababta ay u bilowday dagaalka, maadaama ay iman karaan tacadiyo iyo arrin aan la mahadin oo ka dhalan karta colaadda iyo dagaalka isbiirsaday. Dowladda federaalku waxay beesha caalamka la wadaagtay in xilliga roobku uu da'o ay adag tahay in ay sii socdaan howlgallada, maadaama deegaano badan ay noqon doonaan kuwo aynan mari karin gaadiidka dagaalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaalka qayb ka ah. Waxayna dowladdu ku wargelisay in inta jiidaalka lagu jiro isla markaana dhulku uu qalalan yahay, ay qorsheysay in dagaalkaasi 60% lasoo gabagabeeyo, halka 40% hara la sii wadi doono inta xilli roobaadka iyo waqtiyada kale ee ku xiga oo si joogto ah ay uga qayb qaadan doonaan dagaalada mutadawiciin dadka deegaanka ah oo garab taagan ciidamada dowladda. Wakiilada beesha caalamka ayaa danaynaya sidoo kale in laga doodo xaaladda abaarta, iyadoo beesha caalamka weliba ay ku taagan tahay arrin fadeexad ku noqon karto la xiriirta inay ka gaabisay doorkeedii gurmadka abaaraha, gurmadka xaaladda dagaal ee dalku ku jiro, iyadoo la xiriirinayo hay'ad walba oo ka tirsan beeshan lixaad ee fadhigeedu yahay efisiyoni, iyo xalanaba sida ay u qaadayso tallaabooyin ka dhankeeda. Ilaahu waxay intaa hadalka ku sii darayaan in sidoo kale dowladda federaalku ay shuruudo kale hor dhigtay. Maraykanku waxa uu dib uga isku sameynayaa dhaqaalaha ku baxaya howlgalka la dagaalanka argagixisa. Dowladda Maraykanka ayaa dareensan in musuqmaasuq iyo sidoo kale xusulduub badan uu ka jiro dhaqaalaha loogu talagalay barnaamijka la dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka, iyadoo si gaar ah ay u daba socdaan arrintaasi saraakiil ka tirsan waaxda la dagaalanka musuqmaasuq ee maaliyadda iyo sidoo kale hay'adaha sirdoonka ee reer galbeedka. Waxaa la aaminsan yahay in mashruucan uu noqday mid dowladdu ay ka dhigatay aragtida koowaad ee dhaqaale sameynta, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in gurmadka abaaruhu uu qayb ka yahay
إلى هالقرشي إن السنة كان مسؤولين تدولدوا عند قالك السمايان مريكن كه أي بادي جوبي شخصيات كالجيا إن أي مشروع كدكتن أرنتن إسلام كان أي مرة نهبابيان إتجاه جود قرشها لقوم مال جليه لدجالن كرجع حسدا وقدم بنتين موشين كل جو ده مدحون السعيد عبد الله الدنيا أيه دي عيسو بيكدم مركي أي حلي وأنا كترسن قلها وكيل ده أي عضيان أجر ديد مدى إيه سيدو كلا أجلاشها لبا الرمود وإسفيريا اللي إسلامر كان اللي حريري قرشها وقدم بنتي كالسوني ده اللو قال الله بنا يوم مدحوين السعيد عبد الله الدنيا إيه حلي بانا ده ديدن مدحوين الدنيا وكدو ليه حالات دعا كرين إيه كدلتي مغا عابستي سيها يدى قرصورك قرهان قرصورياش محكمة ده سريه قدون كمحكمة ده أسبا أيها وحو يسوجي دي إن مدى صدن عشاء فرصد لو سيو أرنتا لحري رتما عابستا حبنها محكمة دا سارة يقرصور ياشا عطسيقاز أو بارلمان كاي هور كينين حلبانا دا اللوح لسارة دبقالكو وحا أي حقي جيان إن أي تهيئن حلبانا دا أي عطك أقازان عطسيقا مدى حوينها كي يميد ولسا تاسي وحا أي فشلي سي قرشا أي ودين ugu yaraan xilibana gaar ah 14 xiliban oo gudoomiyaha golaha wakiilada saaxiib la ah kuwaas oo lix kamid ay diiday in la ogolaado codsiga madaxweynaha halka 8 kamidana ay aamustay balse madaxweyne dani ayaa helay codadka 42 xiliban oo ka tirsan 66 xiliban ee golaha wakiilada Puntland kuwaas oo ogolaasho u codeeyay in madaxweynaha waqti loo siiyo magacaabista maxkamadda sare halkaas waxaa ku soo ilaaday aragtida siyaasadeed ee gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo rajay ka qabay in mar oo kalsoonida ka xayoobiyo madaxweyne dani maadaama maadooyinka maadaama maalmaha la soo dhaafay dagaal siyaasadeed oo adag uu ka dhaxeeyay madaxtooyada ayaa dulba bilowday dabaaldeg la xiriirta farsamooyinkii dhaqaale iyo midii qabyaalad ama qabiil ay isticmaashay isla markaana ay ku kala dirtay cududii xilibanadii taageersanaa gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil gudana daawadanta suuxa ku dhana warka oo kaga imaanay dhabaalka wararka di daawadan ugu cusub subscribe sare channelka sidoo kale follow gale oo share gareeyay page kana dhabaalka wararka oo kuma santa daawashada ila socodka wararka inaad gali